shir muddooyinkii ugu dambeeyay burco uga socday beelaha galbeedka magaalada burco iyo beelaha maroodi jeex iyo saaxil ayaa lagaga wada hadlayay sidii loo taageeri lahaa xisbiga muxaafidka ee kulmiye. Shirkaasu ay albaabadu u xidhnaayeen gabagabadiisii waxaa warbaahinta qodobadii shirka u sheegay madaxda dhaqanka ee ka kala socotay labada beelood ee galbeedka burco iyo hargeysa. Sharaf weyn bay noo tahay, magac weyn bay noo tahay, maamuus bay noo tahay, farxad bay maanta noo tahay inaanu taladii xisbiga kulmiye doorkiisii labaad inuu siiyo hoggaamiye dalka in laga go'aansado oo labadaa beelood ka go'aansadaan. Sharaf weyn iyo maamuus iyo farxad bay noo tahay. Waxaanu qaadannay haddaan Habar Yunis kulmiye nahay, waxaanu qaadannay inaanu soo dhaweyno, inaanu dhisno, inaanu doorano Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga kulmiye. Taasaa laysla go'aansaday. Waa qodobka koowaad. Nabadgelyada in la ilaaliyo asxaabtu si nabadgelyaha u baratato, in laga daayo shacabka iyo maxasta hadallada xanafta leh ee TV-ga ka baxaya in laga daayo. Waxaanu leenahay nabadgelyada wax lagu yahay, nabadgelyada wax lagu dooranayaa, nabadgelyada madaxtooyada lagu tegaya. Waxaan suldaanka guud ee waftigu hoggaaminayo uga mahad celinaynaa sida walaalnimada leh ee sharafta leh ee wax noo weydiisteen baanu annaguna uga mahad celinaynaa. Waa dooranaynaa, horaanu kulmiya u ahayn, horaanu xisbayeegii u ahayn. Saa kale waxa weeye taladiisuun baanu ku jirnay, siduu u soo bixi lahaa baanu ka tashanay, siduu cod u heli lahaa baanu ka tashanay. Waxaanu ku midaysan nahay haddaanu nahay magaado, waxaanu ku midaysan nahay, waxaanu ku midaysan nahay inaanu dooranno Muuse Biixi Cabdi oo u qalma inuu sii wado wixii uu ka tegay Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan iyo madaxweynaha maanta jooga, waxa uu ka tegay qabyo ka ah xisbiga inuu sii wado. Taasaanu go'aansannay, taasaanu maanta waxay ahaytay ka tashannay. Waxa weeye shirkan wuxuu daaran yahay hoggaaminaya Sultan Xasan Sultanka guud ee beesha awal inuu yimaado gobolka Togdheer beelaha dega siiba shirkan joogno oo ag Habar Yunis in aanu la qaadano sidii aanu la dhisnay xisbiga kulmiye aanu wada dhisan lahay. Taas waxa maanta halkan ka dhacay shir aad iyo aad u qurux badan. Sida caaqalku yidhi, labadaa reer halkan soo yimid oo u socda taageero kulmiye, annagoo ka codsanay inay xisbigan wada dhisaan sidaa quruxda badan ee caaqalku u yidhi baa laysku raacay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye guuliyo gobonimo noogu soo dhammaaday dhammaanba safarkaasi, safarkaasi oo toban taabo ahaa, oo safar tawfiiq ahaa, oo safar khayr qaba ahaa. Dhammaan halkaa beelihii aanu kala kulannay oo maanta ay ugu dambeeyeen beelweynta Habar Yunis, xalay iyo shalayna waxaa la kulannay Carab Sheekh Isxaaq baanu la kulannay, waxaanu Daraad la kulannay, Beeshi Maxamed Sheekh Isxaaq baan la kulannay, horena beelweynta Habar Jeclaan la kulannay. Halkaa waxa maanta koorumkii noogu buuxaa, isla mar ahaantaana noo soo gabagabeeyey beelweyntii Habar Yunis qaybtii weliba xataa markaanu kulmiye xisbiga kulmiye intay di ka dhimanaya salaadiintii di ka dhinaydna waa idiin doonaya haddii alla ka dhigo. Wixii di ka dhiman waa u tafaaciidan, insha allah waa idiin doonaya haddii alla ka dhigo. Intii xaggaa inaga harsanayd insha allahu bidmillahi kariim waan doonaynaa nabadgelyada allah inuu adkeeyo, aniga ducaa la ii soo kiciye, tawfiiqda allah ina waafajiyo. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.